فرينتن وحايدين سو قدبيساي تلادون او اه مسرح لغيها اللو عرماها تقلين يرادا يدو اللي اذيك سنة يو اذا عدد ايه براها بلوشادا هموغانين برنامجكا لباتن ايه تضباد ايه تلادون او ان اوهال لي دونو وحيابها كينا خلافك دادك هايستا ديمها كلادوان ايه سيدا حلو ويهلي كرو ان سن نباد اه ايه كوادا نولادان وحا استوديها نيروبي مرتين او اهان دونو شيخ اسماعيل كومورا oo kamid ah culimada sidoo kale nabada u ololeeya hamoogaanin inaad dhageysato idaacadda StarFM maalinta sabtida 10ka iyo barka barqanimo sidoo kale isla maalinkaasi barnaamijka ka dhageysaa wajiga community radio saacadu marka ay tahay 8da iyo barka fiidnimo si aad xog dheeraad ah u hesho waxaad booqataa website-ka www.talodoon.com waxaad sidoo kale naga heli kartaa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Adigoo raadinaya Talodoon